بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن أول أكسن ضوضيال هلكن وجنال كنحر كورر كيان كلنا يوتيوب كوحد كسر واتن برامشورات كنا قضبة أقوى وين أن ضوضيال كسر قادن دوننا برامشورات كنا وحاكم من قنية وراركي وجودا بيا دجال ككسر عن يوم قال هذا جري على قبل كجل جدود هلكن لكل جوج يعيدا جري مقال هذا سي أي ضوضيال برامش كنا يدكوا غرفين دوننا sidoo kale daawadiyaal waxaan barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa tirada dadka ilaa iyo hadda ku dhintay dagaalka ka soconaya magaalada Guriceel oo la shaaciyay hadaba ilaa iyo imisa ayay gaareysa halkan ayaa daawadiyaal idin kugu sharxi doonaa sidoo kale daawadiyaal waxaan barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa wasiir ku xigeenka xanaanada xoolaha oo shaaciyay arin caqabad leh oo wasiirka wasaaradda sameeyay hadaba arintaasii maxay tahay maxayse saameen leedahay barnaamijkeena ayaa daawadiyaal idin kugu soo gudbi doona sidoo kale daawadiyaal waxaan barnaamijkeena ku soo qaadan doona wiil dhalinyaro ah oo si arxan daro aabihiis ugu dilay magaalada caasimadda Muqdisho hadaba wiilkan inuu aabihiis nafta dhaafiyo maxaa ku kaliifay maxaa sa keenay halkan ayaa daawadiyaal idin kugu soo gudbi doona weerar culus oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoosena sidoo kale daawadiyaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idin kugu soo gudbi doona barnaamijkeena qodobadaas ayaan daawadiyaal idii faaqidi doona hayeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin waxaan daawaday ka dalbanayaa oo aan ka codsanayaana muqaalkan like saarto la wadaagtaan saxaabtaada adigoo subscribe ino saaray channelka oo furan ayaa gambaleelka sidurbadii baad u heshay muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ayaa nagula wadaag markaan daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dul markaa soo daawatay oo intaas ka sii faahfaahsan anigu ku bilaabaya wararkii ugu dambeeyay dagaalka Guriceel halka la kala joogo iyo ciidan gaaray magaalada wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta xaaladda ay yara degantahay waxaase wili isoo fadhiya ciidamada labada dhinac u dagaalamaya dadka degmada ku aray qaarkood waxa ay ku waramayaan in mararka qaar ay maqlayaan rasaas goos-goosa oo ay isu edaarsanayaan labada dhinac oo ku kala sugan goobo isku muuqda labada dhinac ayaa weli isku hor fadhiya isbitaalka Cubeyd dabaqa Erkola ee dhanka waqooyi bari magaalada Guriceel ciidamada Ahlusunna wal Jamaaca ayaa difaaca ugu adag uga jira halka loo yaqaan jaamacadda halkaas oo ciidamada dowladda weeraro culus ku qaadeen balse weli aysan ku guuleysan inay gudaha u galaan waxa ayna iska caabin kala kulmayeen ciidanka Ahlusunna wal Jamaaca ciidamada dowladda ayaa ku sugan oo lagu arkaya saldhigga degmada guriga degmada Badar 1 iyo 2 quraaca Hadiyacad ilaa iyo dabaqa Kooso ee dhanka galbeed kaga beegan magaalada ma jirto ilaa iyo hadda xabad joojin ay gaareen labada dhinac waxayna haatan ay wadaan isuruursi iyo abaabul xoogan oo ku aadan dagaalkaasi dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu imaanaya gurmadyo kala duwan waxaana mid kasta uu ku dadaalaya sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa guud ahaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah saacadii la soo dhaafay geysay degmada Guriceel kuwaas oo dagaal la geli doona Ahlusunna wal Jamaaca dagaalka Guriceel ayaa sababay dhimashada dad ka badan 120 qof dhaawac burbur iyo barakac waxaana qoysaskii ku noolaa halkaasii ay ku dhibaateysan yihiin duuleedka magaaladaasi sargaal sare oo ka tirsan Ahlusunna wal Jamaaca oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka warbixiyay inta uu gaarsiisan yahay qasaaraha ka dhashay dagaalka xoogan ee wili ka socda gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud sargaalkan oo lagu magacaabo Xasan Yare ayaa shaaca ka qaaday inay ku dhinteen ilaa iyo 120 qof dagaalka haatan u dhaxeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlusunna wal Jamaaca Xasan Yare ayaa sidoo kale u sheegay Reuters in dagaalka ka socda Guriceel oo galay maalintii 4 ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 600 qof sida uu hadalku dhigay sidoo kale wuxuu intaasii ku daray in Ahlusunna aysan ka tanaasuli doonin mowqifkeeda isla markaana ay dagaalami doonto ilaa uu dhinto asgarigeeda ugu dambeeyo waxaa kale oo uu xusay in weli ay ku sugan yihiin gudaha Guriceel ayna iska caabin doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug ee dagaalka ku qaaday magaaladaasi marka la eego tirada dhimashada ay shaacisay Ahlusunna ayaa aad ugu badan midda ay sheegtay galmudug oo hore u baahaysay in dagaalkaasi looga dilay 16 asgari loogana dhaawacay 45 kale dagaalka culus ee haatan kula jirta ururka Ahlusunna wal Jamaaca dhinaca kale dadka ku barakacay dagaalka ka socda Guriceel ayaa gaaraya ilaa iyo 100 kun oo qof sida ay shaacisay qaramada midoobay
kuwaas oo ku dhibaateysan duleedka degmadaasi. Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa maanta degan, inkastoo labada dhinac ay isku hor fadhiyaan aagga jaamacadda oo ku taala dhanka waqooyi magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhanka kalena, daawadayaal aan eegno, wasiir ku xigeenka xanaanada xoolaha ayaa shaaciyay arrin caqabad leh oo uu wasiirka wasaaradda sameeyey. Wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Daahir Maxamuud, ayaa qoraal uu u diray ra'iisul wasaare Roble. Wuxuu shaaca ka qaaday in wasiirka wasaaradda Xuseen Badni uu caqabad ku noqday dhoofka xoolaha Soomaaliya ee la geeyo Sacuudiga. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa sheegay in muddo sanad ku dhow dowladda Sacuudiga ay sugeysay in Soomaaliya ay xiriir fiican kala yeelato xagga xoolaha, ugana soo jawaabto warqad ay soo dirtay wasaaradda biyada ee Sacuudiga Veterinary Protocol, balse uu wasiirka diiday inuu jawaabo, taasi oo keentay inuu wasiir ku xigeenka jawaabo. Intaasi kadib, mudane ra'iisul wasaare sidaada la socotay waxay keentay in arrintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed soo dhex galo oo uu xaalkeeda soo gabagabeeyo, kuna amray wasiir Xuseen inuu 42 saacadood warqad ay jawaaba oo wax lagu hagaajinayo uu diro, iyadoo uu ka dhiga adeegay wasiirka uuna beddelkeedii qoray warqadda xaaladda siyaca kiraysay dhibna ku ah ganacsatada xoolaha. Halkaas kuma ay dhammaan ee markii dhibkii sii dheeraaday ayuu madaxweynuhu wuxuu amray safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudi Carabiya inuu arrintan xaliyo, warqadna uu qoro wasaaradda biyada ee Sacuudiga, taasi oo lagu furayo dhoofinta xoolaha, iyadoo uu safiirku fuliyay amarka madaxweynaha qaranka meel fiicanna uu soo gaarsiiyey miiskana ee u saarneed Sacuudiga inay fasaxaan xoolaha, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka. Dhinaca kalena, daawadayaal aan eegno, wiil dhalinyaro ah ayaa si arxan daran aabihiis ugu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhacdo murugo leh ayaa xalay fiidkii hore ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Oobasiibka ee degmada Wadajir, kadib markii wiil dhalinyaro ah uu aabihiis ku dilay mindi ama tooray uu kaga dhuftay dhanka wadnaha. Marxuumka oo qiyaastii 60 jir ah ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cismaan Garboojo, wuxuuna caan ka ahaa suuqa weyn ee degmada Wadajir oo uu ka shaqaysan jiray. Wararka ayaa sheegaya in wiilka dilka geystay oo isna 20 jir ah uu goobta isaga baxsaday kadib falkaasi, waxaana magaciisa lagu sheegay Cabduqaadir Cismaan Garboojo. Mid ka mid ah raggii ay isla shaqayn jireen aabaha la dilay ayaa ka warbixiyay siday wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in isbitaalka loo qaaday kadibna uu geeriyooday aabaha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu baxsaday wiilka dilka geystay isagoo ugu baaqay saraakiisha laamaha ammaanka in gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha baxsadka. Inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, mid aana suuqley isla nahay oo Garboojo la dhahayo oo suuqaas weyn aan wax iskala dhacsanaynay, ayaa wiilkiisa mindi ku dhuftay wiilkiisana waayay, ayuu yiri mid ka mid ah ragga ay isla shaqaynayeen marxuumka. Waxaa kale oo intaasi ku sii daray, annaga suuqa ayaan joognay, taleefoon ayaana loo soo diray isagoo isbitaalka loo qaaday, marka la soo celiyeyna mid ayuu ahaa, wiilkiina waa baxsaday. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in muddooyinkii la soo dhaafay uu murana ka dhex jiray qoyska iyo wiilka dilka geystay oo la sheegay inuu lahaa balwad, isla markaana uu isticmaalayay dragis sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ehelada marxuumka. Dhacdadan ayaa si weyn la yaab ugu noqotay dadka deegaanka, waxaana guriga marxuumka buux dhaafiyay dadweyne isaga kala yimid xaafadaha Muqdisho. Weelina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijka Janaalka Nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in Janaalkeena subscribe saarataad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada halkaan soo gelino. Sidoo kale, daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ay nagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idin kugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Weerar culus ayaa waxa uu ka dhacay degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab xalay ku qaadeen gudaha magaalada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramaya in xoogaga Al-Shabaab ay la beegsadeen bar control oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaal foolka foola uu ka dhacay halkaas, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, waxaa weerarkaasi ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo 3 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ka hadlay dagaalkaasi
waxay shaaciyeen inay ka hortageen weerarka uga yimid Al-Shabaab ayna qasaare lixaad la gaarsiyeen. Dagaalyahanadii weerarka qaaday ayaa dib u gurtay, waxaana haatan qaybo badan oo ka mid ah afgooye howlgalo ka wada ciidamada militariga Soomaaliya. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro joogto ah ku soo qaada magaalada afgooye oo qiyaastii 30 kiiloomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Guudaana daawadayaal, waa inagaynta barnaamij raadka jeneralka nuxurka wararka ee kulana YouTube-ka. Muuqaalkan laag inoo saar subscribe inoo saar jeneralka fura gambaleerka si durbadii baad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu la wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doona, nabadgelyo.